asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinla wadaagi doonaa toban calaamadood oo aada isku arki kartid haddii neerfeyaasha aada ka xanuunsan tahay ama waxyeele ee neerfihii kaasoo gaarto mise ogtahay neerfeyaasha in ay door muhiima ka qaataan shaqada jirka iyo fariimaha jirka in la gaarsiiyo oo ka imaanaya maskaxda si deg dega in loo gaarsiiyo jirka qeybihiisa kala duwan sidoo kaleete haddii neerfe ka mid ah neerfayaasha ee waxyeello soo gaarto waxaad halis ugu jirtaa in shaqadii jirka ay carqalad ku imaato ama maskaxdii fariintii ka imaatay si dhaqse ah looga jawaab celin waayo ama jirka qeybihiisa kala duwanaa loo gaarsiin waayo taasina waxay dhibaato iyo halis ku tahay qofka iyo noloshiisa iyo sidoo kaleete shaqadii jirka marka tobankan calaamadood ooaana idiinsoo wado aan raba inaan idiin sheego midba midka ka dambeysa wuu ka muhiimsan yahay waxa ayna kaa caawineysaa in aad fahantid adigoo gurigaagi jooga inaad neerfaha ka xanuunsan tahay ama waxyeelo neerfihii kaasoo gaartay marka si taxadarla u dhageyso ulana soco tobankaan calaamadood balse intaana idiin faahfaahiin mawduucan fadlan muuqaalka like sar sina shaergareeya sidoo kale beejkeena fulow soo dhaha si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran beejka mahadsan ugu horeyn neerfaha ama neerfayaasha shaqooyin aada muhiim ayay qabtaan qofka haduu neerfaha ka xanuunsan yahayna jirkiisa ama shaqadii jirkiisa waxyeale ayaa ku imaaneyso shaqadii sidii la rabo uma soconeyso sababtoo ah neerfayaasha waa kaybals ka keenayo fariintii maskaxdii keynayo jirka qaybihiisii kala duwanaa kadibna jirkii laga celinayo meeshaas fariintii oo maskaxdii loo sii celinayo marka haddii neerfihii wax soo gaarto amarkii maskaxda ka imaanayey hadhowtii si dhaqse ah jirka qaybihiisi kala duwanaa looma gaarsiin karo marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa toban calaamadood oo aada muhiim u ah oo kuu sheegaya neerfaha inaad ka xanuunsan tahay oo neerfayaasaadii ay waxyeel caafimaad a haysato calaamada koowaad oo aad isku arkeysidna waxaa kamid a beyn ama xanuun aya kami xanuun ayaa dareems xanuun aada u farabadan sidoo kaleet waxaa dareemesaa gubasho farabadan waaa dareems wa in ku mudmudaysida irbada o kaleet a kabuubiyo inta badanna waxaa laga dareemaa cagtacad gacmaha sidoo kaleeta lugaha ayaa laga dareemaa inta badanna qofka waxaa lagu arkaa calaamadan marka uu qabo sokorta oo dadka sokorta qaba inta badan way isku arkaan oo sokorta dhiigoodaa aadausaaidsantaay sokortana waxay kamid tahay xanuunada neerfayaasha waxyeelada aadka u weyn soo gaarsiiya oo waxay sameyneysaa neerfihii inay dhaawac u geysato marka qofk wuuisu arkayca calaamada labaad aada isku arki kartid waa xanuun qeybta kore ee lugta kusii fidaayo ama kusii baahayo xanuunkaani waxa uu kuu sheegayaa in neerfahii ay waxyeelo ka jirto marka waxaad arkeysaa qeybtaada sare ee lugta ama fimuraalka inuu xanuunku marba marka dambe u kusii baahayo u kusii fidayo ayaad isu ark xanuunkaasna waxa keenayo neerfaha ka imaanayo sbenalka oo kasoo gudbayo lugta wuxuu soo marayaa lugtii hoos ayuu usii gudbayaa soo marka haddii neerbihii waxyeelo kaasoo gaarta waxaa dhaceyso xanuunka inuu lugta kusii fudo ama kusii baaho calaamada saddexaad ee aada isku arki kartid waxa ay tahay in aad dareentid shanqar aada u fara badan inaad ka dareentid dhegta oo dhagahagii aad ka maqashid shanqar aada u fara badan qofka waxyaabaha oo maqalka qaada waxaa kamid ah nervisk marka hadday neerfihii waxyeelo soo gaarto qofkii dhawaaqa uma adkeysan karo oo waxaa dhibayo shanqarta iyo hadalki dhegtiina waxay sameyneysaa soo jiidasho shanqarta inay soo jiidato marka calaamadda sadexaada isku arki kartid waxa ay tahay inuu qofkii dareemo shanqar aada u fara badan inuu ka dareemo dhegihiisa calaamada afraado aad isku arki kartid waxa ay tahay dhadhanka cuntada inuu kaalumo ama inuu kugu yaraado dhahanka cuntada oo cuntadi markaad cuneysid ay kuusoo dhadhami weyso sababtoo ah inaad cunada dhadhansano waxaa mas-uulka ah ama waxaa qaabilsan neerfe neerfahaas marka ade wayeelo amadhaawacuusoogaa waadcso qofka dhahanki inuka humo urkii sidoo kaleet inuu ka dhumo oo wax ay usoo uri waayaan marka qofka waxaa ku dhacayso cunto kasta uu isticmaalayo inay dhahan u yeelan weyso qofka bilaaadankan markuu wa cunaayo qof walba waauu jecelyahay indhaha ulyana lakin haduu qofka cuntada iska cunayaysa waba udhahamn mnwlmitaay qo wau cuny waayyinma yaqaano o mnuma hahamayan macaanna umalahan xiisana umalahan cuntadii marka qoinuu cunad ka niyad jabo oo wa cuni waayo wayaabahaaso dhan ayuu unuglaanaya sido kalet inqofk wa urin waayna owa usoo uri waaya waa qeyb ka mid ah neerbihii oo shaqeyneyni <muchas> calaamada shanaad waad isku arki kartid waa inaa isku aragtid dhidid aada u fara badan calaacalihii inaad ka dhidi jirka qeybihiisa kala duwanaa inaad ku aragtid dhidid aada ufara badan sababtoo ah neerfayaasha waxa ay kontaroolaan ama ay qaabilsan yihiin dhididka qofka marka iyo tembereturka jirka ama herkulka jirka marka haddii qofka neerbihii qaabilsanaa dhididkii ama heerkulkii jirka waxyeelo soo gaarto ama qofki neerfayaasha uu ka xanuunsan yahay dhaawac uu soo gaaro neerfihii ah waxaa dhacaysa qofki inuu iska dhiido oo dhidid aada u fara badan oo aan contarollen qofkii lagu arko so haddii aada isku aragtid dhidid xaddhaaf ah oo aada u farabadan normalki loogu talagalay ka baxsan waxa ay calaamad u tahay in neerbahagi u dhaawac ka jiro ama neerbihii kontarolayayba heerkulka jirka inay waxyeelo soo gaarta taasna waxayna tusineysaa amaay kuusheegi kartaa inasdatar ula xiriirtid dadka intbadan kuma baraarugsano didida in tahay dhibaato caafimaad lakiinse xanuuno kaleeto kalena way jiraan oo keeni kara qofka inuu aada udidido dididaddhaasu arko calaamada liaadaada isku arki kartid waxa ay tahay in wadna garaacaagi uu ku imaado isbedel ama carqalad ay ku imaato sababtoo ah garaacista wadnaha waxaa qaabilsan neerfe ne neerfahaasi hadday waxyeelo soo gaarto ama dhibaato ay ku dhacdo waxaa halis galayso ama wax ay ku imaanayaan isbeddel eh wadna garaacaagi soo qofka wuxuu isku arkayaa in wadno garaaciisi uu isbedelay uu noqday mid aada u garaacmaayo ama mid wadnogaraaciisi uu yaraaday isbedbedel aada u farabadan ayaa waaa lagu arkaya wadno garaacaaga ama caadiyan qofka wuu dareemaya marka qofka shaqadii jirka ay socotay isbedel uu ku imaado ciladaas qofka nafsiyan wuu dareemi karaa soo adiga waaa isku arkaysa wadnihii inuu aada ku garaacmaayo ku qaadqaad maayo saa-id dareemeysaa taasna waxaa mas-uul ka ah nerfaha soo hadii atonomic neerfihii qaabilsanaa wadniha shaqadiisii ama garaacista wadnaha qaabilsanaa haday carqalad ama dhibaato ama soo gaaro waxyeelo waxaa dheceyso qofka wadnigaraaciis inuu isbedelo calaamada todobaad ee aada isku arki kartid waa trimer inay gacmihii ay ku gariiraan ama gacantaadi markii saas la dhaho lagu arko inay jareyneyso aysan gacantii aadn kontroli karini soo hadda aada isku aragtid calaamadaas trimer-ka ah ama gacantii inalaleemo aada leedahay taasi waxa ay ku tusineysaa inuu jiro neerbe problem oo dhaawac neerfahagi uu soo gaaray ama neerfihii aada ka xanuunsan tahay inta badanna waxyaabaha keene neerfaa qofka ina gacmaha e trimer dhacdo oo gacantii ay jareyneyso ama ay gariireyso waxaa inta badan, e e so, e so, badan loo sababeeyaa t b qofka markuu aada ugu yaraado iyo sidoo kaleet itmin egxanuuno keenaa way jiraan in qofki gacmihi jares kleet waxaa kami xanuunka ku dhaco qanjirka ku yaal qeybta hore e don loo yaqaano tiro grad hadi qofka qanjirkaa ka xanuunsanyahayna waa lagu arkaa calaamadhaas iyo xanuuno kalee sid calaamada todobaadna waaa isku arkeysaa trmer calaamadda sideedaad aad isku arki kartid waa inaad kaadidaadi kontarooli weysid oo kaadidii adigiiyo caadi iska ah aad dareentid in ay kaasoo baxsaneyso ama qoyaan aad isku aragtid in kaadida la kontaroolo waxaa mas-uul ka ah nerviska marka qofkii haddii kaadidii uu kontarooli waayo waxay ka dhigan tahay micnihii signalkii laga soo dirayo maskaxda ma shaqeynayo oo qofkii kaadidiisi ma xajin karo ama ma kontaroli karo muruqan oo kaadida ku jira qeybta hore eekaadihaysta waa qeybteeda hore waa muruq muruqaas ayaa iskusoo aruurayo oo inaysan qofki kaadidi aysan kasoo baxsan maskaxdu amreysa marka amarkaas hadii la waayo waxaa dhaceysa muruqaas inuu dabco oo qofkiina kaadidii ay kasoo fikato ama si tartiib tartiib ay iskaga soo daadato saba so, calaamadda sideedaad waxaad isku arkitaa waxay tahay kaadi baxsad wax la dhaho oo kaadidii inaad cishan weysid calaamada sagaalaad ee aada isku arki kartid waa inay ku xanuunaan kalagoosyada kalagoosyada oo ku xanuuno weliba kalagooskan ku yaalo qeybta hore ee gacanta waxay ku tusineysaa neerba inuu jiro oo aad ka xanuunsan tahay neerfihii oo neerfa damage uu jiro inta badan neerfaha inuu ku xanuuno waxyaabaha sababta ah waa vitaminada inay ku yaraadaan ama inuu dhaawac kusoo gaaro amain jug kusoo gaarto vitaminada kaa caawinaya in neerfihii aad uga caafimaatid xanuunkoodi waaa kami vitamin b kalet so qofkacalaamaaaal arkiawatakalagoosiacalaamada ugu dabey ee tobaaku arki karti waxa tahay marka xiliga aada jiiftid inay neefti kugu dhagto ama neefti ay kugu yaraato haddii aada taas isku aragtid waxa ay kuu sheegaysaa neerfihii in qaabilsanaa murqahan ku yaalo hawamareynka ka shaqaysiinayay ama gaarsiinaya fariinta inay carqalad ka jirto ama dhibaato ka jirto soo haddii aada isku aragtid calaamaddaas waa calaamad aada kuu tusineysa in aada neerfaha ka xanuunsan tahay hawa mareynka qaabilsan marka tanina waxay kuu sheegaysaa haddii aaba isku aragtid adoo jiifa in aada neeftii waayneysid ama neeftii ay kugu dhageyso inaad si dhasi eh dhakhtar ula xiriirtid calaamaddana waa calaamad aada muhiim u ah la rabana qof walba in uu ka taxadaro kuna baraarugsanaado marka dadka waxaan ku wacyigelinayaa ama aan kula talin lahaa hadii ay isku arkaan tobankan calaamadood inay si dhaqse e dhaktar ula xiriiraan sababtoo ah nerviska wa cayaar cayaara maaha shaqada jirkana ayaga ayaa kala wado wixii maskaxda fariinta kasoo qaadayay jirka qaybihiisi kala duwanaa gaarsiinayay signaalka maskaxda markay soo dirto waa nerviski marka hadii aad calaamadahaas isku aragtid si dhaqse ah ula xiriir dhakhtar ama isbitaal u tagxi lagugu sameeyo baaritaan kadibna daawooyin laguu siiyo sababtoo ah inta badan qofka hadduu neerfaha ka xanuunsan yaha waxyaabaha ku sababaya waxay tahay ama imay fitimi ninadii qofka ku yaryihiin ama inay mineraaliski ay ku yaryihiin marka sidoo kale waxaa keeni kara qofki inuu dhaawac soo gaaro ama xanuunada qaar sida sokorta oo qofka aada ugu badata dhiiggiisa marka haddii aada isku aragtid calaamadahaas si dhaqso eh dhakhtar wuru xariir intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa mawduucii aan uga hadlayay toban calaamadood oo aad isku arki kartid markaaad neerfaha ka xanuunsan tahay waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka ligesartasiina sheergareysad si ay dad badan uga faa-iideystaan bejkeenana aa falow soo tiraadi si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran bejekan waana ku baadsan tahay daawashada muuqaalkan muuqaalkan mid lamid a intaa ku kulmi doono sidaas io nabadgeliya asalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu